walaalayaal shan daqiiqo soo koobaya insha Allah intii ay ka hadlaysay khutbada waxa weeyaan waxaan ku soo qaatay oo ku soo khulaasiyay waxyaalaha hadda la isticmaalo internetka baraha bulshada xiriirka ay ka sameeyso bulshada iyo dadka u dhaxeeyo fawaideeda iyo dhibka ay la timid fawaideedu wax badan bay fududaysay xiriirka ay fududaysay wax badanna waa laga bartay wax badanna waa laga bartay gaaladii arrimahan aasaaseen wax dana badan bay ka lahayn laakiin muslimiintu way ka faa'iideysteen calaaqaadka dadka xiriirkooda uu fududaaday ee qiimihii waxyaalihii kaga bixi jiray waxbaraa ee xiriirkan ugu yaraaday waa laga faa'iideystay xaq cilmi iyo xaq xiriirba iyo xaq caafimaadba laakiin dhib badan bay wadataa oo dhalinyarada loo baahan yahay inay ku baraarugaan dhalinyarada oo dhan rag iyo dumarba inay ku baraarugaan dhibkeeda dhibkeeda waxaa ka mid ah inuu ruuxan uu bahashan barto uuna ka aqdhaqaaq waay maskaxdiisana ay ku xiranto oo waxyaalo badan masaalix adduun ay kaga dayacanto waxaa kaloo ka mid ah inay waqti badan lagu qaato la'ag fadhiyo ruuxa uu ku mashquulo taas oo keento inay waajibaad fara badan ay ku dayacmaan ciyaalkii ayaa waajibaadkii lagu lahaa u qulmi waayey waxaa kala tegay u sar ishaysatay oo xiriir fiican lahaa markuu bahalkan dhexgalay nin kasta uu ku mashquulay oo fadhi kastoo lasoo fadhiisto nin kastana uu madaxiisa hoos u foorarro dad wada hadli aan jirin dad wada xiriiri aan jirin waxay keeneen oo muslimiinta fasaad ku soo kordhiyeen inay mawaaqic fara badan lagu fidiyo oo ka sheekeeya zinada iyadoo la samaynhayna la fiirsado iyo muxuu aha liwaadka waxaasoo dhanna waxaa lagu fidiyaa meeshan maalin kastana waxaa la aduudaa oo la curiyaa intaasoo mowqic oo fasaadul akhlaaqi iyo fasaadka xagga akhlaaqda ku saabsan iyo xagga ijtimaaciga ee lagu fidiyo ay dhalinyarada isu gudbiyaan oona la fiirsado waxyaalaha qaar uu ibliis ka xishoonahay in la fiirsado waxyaalahaasoo dhan bay la imaadeen marka annagu ilaahay bahashan wuxuu noogu keenay oo ilaahay dadkaasi sabab ugu dhigay inay sameeyaan inaan uga faa'iidaysano diinteenna islaamka iyo nolosheenna iyo xagga caafimaadkeenna waxay noo tar inaan uga faa'iidaysano aynu iska ilaalinno dhibkeeda aynu iska ilaalinno sidaan iskaga ilaalin karana waxa weeyaan inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala isticmaalkeeda aan uga cabsanno oon ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano bahashan inaan u isticmaalo masaalixdeenna adduun iyo tii aakhara aynu u isticmaalin gaalada waxay ugu talagaleen leanna gaalada iyo mufsidiinta waxay ugu talagaleen in ay ku fidiyaan waxyaalaha fasaadka ah inay ku fidiyaan fasaadka ay ku fidiyaan xagga diinta xagga caqiidada xagga akhlaaqda waana arkaysaan dhibka ay ku keentay mujtamacaadka iyo bulshadaha muslimiinta ay ku nool yihiin marka haddaana layska ilaalinin dadka cuqaasha ah iyo culummada haddayna arrintaana u dhaqaaqin walaalayaal waxa weeyaan dhib badan baa dhacaya dhibka badanna waan aragnaa maanta diintii wax baran haya ma laha ilmihii yar yaa baalkaasaa gacanta loo geliyey dadkii waaweynaa kaasay gacanta ku haystaan kuwii waayeellada kaasay gacanta ku haystaan fadhi masaalix diin looga hadli la imaan mahayo ilaa waxaa lagu mashquulayaa bahalkaa bahalkaa markii lagu mashquulana masaalix iyo nataa'ij wanaagsan lama gaarahay ruux kastana markuu fadhi kasta soo fadhiisto oo diin lagaga hadlayo bal salaada la sugahayo kaasaa lagu mashquulayaa salaada saasti looga baxa isagoona ruuxii hataa istaqfirullah istaqfirullah adkaarti dhihin ayuu bahalka soo yaa ku soo wacay yaa ku soo wacay junuunka waxaa ka mid a bahalkan lagu waalan yahay ee dadka ay wataan ruux isagoo socdo markasta jeebkiisu taabanaya inuu bal ku jiro hubsanaya inuu guri kaga soo tagay hadduu guri kaga soo tagana meeshaa maba joogi karo inuu noqdo soo qaata mooyaane marka dhibkaasi uu la imaaday ikhwaani maanta waxaa nicmo ahaan lahayd in layska daayo oo laga tago markii la fiiriya dhibka dhallinyarada ku dhacay iyo gabdhaha muxuu aha dhibka ku dhacay ee qaar wataan intaasoo telefoon ay wataan waxay kala hadlin aadan garanayn marka ikhwaani in laysgacmo qabsado ee muxuu ahay arrintaasi laga walbahaaro laga fikiro ayaa la doonayaa ayaa la doonayaa dhibkaynagu haysana waa dhib muuqda weeyaan maanta qarsoon ma aha qaraabadii baa isgoysay muxuu ahaa dad aan macno lahayn baa lala xiriiray ilmaha guriganuu joogaa ilmaha wuxuu la ciyaarahayaa joogo yaabaan joogo ilmaha yaabaan joogo mise ninkaa yaabaan joogo uu la xiriirahayana ciyaartiisa ma geli karo qaar kaar ilaa qaar ay islaamka ku gaaloobaan xaqiiqatan run baa idiin sheegaya markaad dhahdo ana kaafir unbaa ciyaarta aad geli kartaa gaal baan ahay haddaad dhahdo waadna garanaysaan qaarna way ogyihiin meeqaa fasaad ay la timid markaa haddaad dhahdo gaal aan ahay si aad ciyaarta u gasho gaalnimo yaa kaa celin markaa fasaad badan bay keentay waxaan ku baraarujinaynaa marka dadka wanaagsan ee arrintaa dareemhayo
يمساجدها تجوا أي مذا يعلو مذا إني أنت أصير لجوع يجلي مجتمع سيوقف إذا استان نعمة إلهي أن وشكرنا سبحانه وتعالى لبك هذه خسارة هذنا أنا سكر إلى لنا تاسم بين كبد بعدين ولا ليال إلهي هنا وافجي خير كسو كجرو صلوا وسلموا على محمد الهادي شفيع الورى طرا فإنما صلى عليه مرة صلى الله عليه بها عشرة اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واختفى أثره إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم انصر عبادك الموحدين اللهم انصر عبادك الموحدين اللهم انصر المسلمين وأصلح ذات بينهم اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا واعصمنا فيما بقي من أعمارنا وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا اللهم اغفر لنا في جمعتنا هذه أجمعين اللهم اغفر لنا في جمعتنا هذه أجمعين اللهم اغفر لنا في جمعتنا هذه أجمعين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها اللهم توفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفذ وقرة عين لا تنقطع ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في جنة الخلد اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم بارك لنا في أعمارنا وبارك لنا في أعمالنا وبارك لنا في أموالنا وبارك لنا في أزواجنا وبارك لنا في ذرياتنا واجعلنا مباركين أينما كنا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.